madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo tix raacayo soo jeedinta wasiirada arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale kaasi oo loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabista aqoonta waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale hoggaaminta xilka cusub ee loo magacaabay ayaa lagu yiri qoraal lagu daawacay barta fila Soomaaliya ee lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay gudoomiye Yuusuf Mandale in uu guto shaqadiisa siina dardargeliyo howlaha loo idmaday dhinaca kale booliiska Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday afayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Fataax Aadan kaasi oo la sheegay inuu u gafay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyaro la sheegay inay doonayeen inay qortaan ciidanka booliiska Soomaaliya xilka maanta laga qaaday afayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa loo magacaabay afayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay waxbarasho u jiray dalka dibaddiisa waxaana mar kale Doodisho loo magacaabay afayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Deeq Macalinchino Chakay Sab TV Muqdisho. صحيح معك كوداي صحيح انترنت هيا باي صحيح كيغن استعمال كيغن كوفرين واو اسمك كيسو في عيسا حيو ماتكيشي سما ما شاء الله صحيح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لباتن بات كوش بان كرتا ميل كستا تشوكتو تلسم انترنت كيدوا بي يشوان ميل internet kas oo kugu shaqeynaya ma sha Allah intee noo halkan fadhino sax yani shaha abay inuu adeeg isticmaali karto waad ma sax waxaan aragay ma ka baad aad iyo aad ma sax waxaad inta ku daawo